madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa kala abtay go'aankii muranka dhaliyay ee lagu soo rogay qaybo ka mid ah dalkaasi oo laga mamnuucay muguuka oo ah nooc ka mid ah maandooriyaha caanka ah ee loo yaqaan mirooga. Cunista qaadkan ayaa lagu eedeeyay kor u kaca arrimaha caafimaadka dhimirka iyo kororka cudurrada bulshada oo ay ku jiraan dembiyada. Saddex ka mid ah guddoomiyaasha gobolka ee kasoo jeeda gobolka Xeebta ayaa mamnuucay iibintiisa iyo isticmaalkeeda toddobaadkii hore, taasoo caro ka dhalisay deegaanada uu ka soo go'o dalagga beeraha. Madaxweyne Ruto ayaa Isniintii sheegay in dalagga mukuku uu yahay mid sharci ah oo aan laga hortagin iibkiisa. Toddobaadkii hore, guddoomiyaha Mombasa Cabdisamad Shariif Nasir ayaa mamnuucay in magaaladiisa la geliyo qaadka mirooga, isagoo u sababeeyay go'aankiisa waxyeelada uu ku leeyahay bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ka badan kalbar dadka ku jira xarumaha dhaqan celinta ee Mombasa ay yihiin kuwa leh balwadda qaadka, taasoo muujinaysa halista caafimaad ee uu leeyahay dadka. Awaamirtan la mid ah ayaa waxaa soo saaray guddoomiyaasha magaalooyinka Kilifi iyo Taita Taveta, kuwaasoo wacad ku maray in ay wax ka qaban doonaan iibintiisa iyo isticmaalkiisa qaadka mirooga. Mamnuucistan ayaa mudaharaadyo ka kicisay gobolka Muguku oo ka baxa qaadkan, iyada oo beeraleyda iyo ganacsatadu ay sheegeen in uu xirmayo ganacsigooda faa'iidada badan leh. Isniintii, madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaasha deegaanka ee Embu si loo soo afjaro muranka Muguka. Dowladda Kenya ayaa qaad fara badan keenta Soomaaliya oo dowladda ay heshiis kula gashay in ay ka soo dejiso gudaha dalka, waxaana ah qaadkan Muguka dhowaan laga mamnuucay gudaha dalka Kenya isticmaalkiisa. abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada